أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى سيدنا مولانا ومقالة كلاتي وفتيرة كوين ام ام اس وحول بوادادي وحول بوادادي قرقرة من شيء سنية قرقة أنا رنشيينية سو وحوية رنشي بامرنية قرقة مقالة دان كلاتي وحول بو انا كلاتي وادادي دي كلاش قمي ليس ناس الفترة متقانا وادادي وراش متقانا يتوع متولد وادادي كنتي لو متقانا وادادي أنا ما أقول لك بس وادادي لا جبريب لا جبدي ولا يوم قشة لا جبريب لا جبدي صور الكلادي وحين الطالب لما رح وحية قلنا لما لكن نقول بابا لا أنا توت نقول بابا لا لكن قف بابا أنت وحكو وحية أنا كو وادادي ما بقول يا بايو لكن حالي يا بنا هاي كو إنجنير بقى وضدك إيه وبحية ضدك إيه وبحية أنا زاقدة ما داقدي لقيت شبيهين داقدة لقيت شبيهين ويلكن إنتي لقيت مرينا هذا ساق وعي أنتين ما مقالة مش قايس مركل ما أبهر في العانية ما أشق على عانية مرك إنتي بوا بيو بوا دو كذا دات حتى حكادي من هاي بيو واقف في ولي وساق من هاي حريفة دي كده حقو حقو هدا أختي وقص الليل وحقو حقو هدا أختي وقص الليل magaalada laga helo oo paper oo xanaf la jirta oo lagu xoqo marka hore inta aan darbiga dhisin lagu xoqo anigu istuuka waxaan ka dhigtaa geedka waalka lagu dhaqo baa istuuka ka dhigtaa si aan jeex jeex iyo burbur burbur waxaan maartay burburna meesha saarad si aan liisha uga dhigo adeer qofar loo nin tuur la sida u seexda ma waayaad naag tuur loo seexda u seexda lama mooy soo waxaan rabaa inaan saaka inaan sheego saaka kuwin ms haddaad ku ogaan jirteen cunto karis يا يا هذا بريا هذي شيء سهل سهل بري كي يدري هذي شيء سهل سهل ساك بري كي يجي واحد شيء مية هل كام أنا سما كصح ربع ولا بري وطاقة دي سو حدار بها يا سهل عقار كذا استعهد أنت رنتي وحطة داقة يا أمو أنا كذا عقار أنا حدان كذا سو داش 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 الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين قول ما شاء الله إذا يا قول ما شاء الله إذا إحنا وإحنا قصنا كنا وإحنا قصنا كنا حالا وإحنا أركي أو قصلي أو قصلي أو قصلي قبل بعوض حساب الشيء مساجد فارحينك تدبي كستقول مساجد كسلك لقلا لا بالله مساجد لا لقاها خرين فريق قبل داس intay soo kacday oo suwel soo xiratay oo suwel soo xiratay bay dirci laabatay yaa ka dirci ma cambuurkeedii yaa ka xaga ka laabatay ala waxay ku meeyay asbiga isid fariid wala naaga wax waa bar intay halkaas maradeedii gashatay bay waxay tiray a'uudu billahi minashaytaanir rajiim bismillaahi waata a'uudu billahi minashaytaanir rajiim bismillaahi rrahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maaliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal ladiina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdaaliin wa adkaanku dartay waxay tiray ya subhaanallah baalahay karibtay masaajidka baxay why because qofka bini aadamka waxa heerka gaarsiinaya ma isweydiisay rago أمس وقت ما هذا وقت كهذا كله مننا. time كها استجع يار مننا game is over. قبل ما كي عيشته ولا يدعوني سمالي. أدري يدعوني سمالي. أبا يدعوني سمالي. community يدعوني سمالي. مساجد حكوا شو يدعوني سمالي. وأسك صبر. مركز صبر كم يوم ده لا. المساجد كده صوتي. صبر كي. يوم ده لا. هنا المساجد كده حديثي. ده صوتي. يا الله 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 يا
iga celinaya. Isiga saa gabadhu markay ciishooto oo ciishooto oo ciishooto waxay ka badan weyday sameynaysa. Wax ay ka badan weyday sameynaysa. Hadda wana duunubtaas waxaa ka mas'uul ah dadka mas'uuliyiinta ka ah Soomaali. Dadka mas'uuliyiinta ka ah. Weligeer maraxnaanayna. Weligeer iyo alleher maraxnaanayna. No. Weligeer maraxnaanayna. Gabadhaasi xala waxay samaysatay aruur buu laga yaabaa in looga soo kacay. Naag buu la guursanayaa muxuu naag guursadaa? Naag haddaad guursanaysa taadi kale ma masmaxati. Naag haddaad guursanaysa haddee dhahayaan aayadday kasoo horjeedaa. Ma aayadda ku dhaqantaan? Ma aayad baad kaga dhaqantaan guur? Afar naagood baa lay baneeyey. Afar naagood shuruudaha kor saaran. Shuruudihiiadana nin gudi karay ma jir. Ma yidhi. Ma ku jirana waa xabad iyo labo. So, naftaa ku doontay. safiitadii qalajistu waxay ka soo galaysaa laf laguma arko waa jiirko kale intaasoo kale meelaa taynaysaa ka soo gashay anoo dhex fadhiya fadhiya xaajaysanay anoo xaajaysanay ilaalow xaaray haddaan hadday caysan hadday usoo wada yacaysa haddaan ilaalow xaaraya anoo xaajaysanaye saaka dalaq soo tiro dalaq hadda waa dalaq soo maxaa aragta soo waxa weeye faarxi galaadi dhibaatada taalan taqaana galaadi qabyaaladaystayaal maaha intaa idiin sheegaya reer galaadi qabyaaladaystayaal maaha laakiin waa nimanyaal iyo naagaal is ogeyn baa jooga anaa warkooda odhan idiin haya jareerka galaadi jooga wuu ku abuusaya wallaahi wabillaahi ootalaahi jareerka galaadi jooga intay kugu diraan bay waxay kuleyen wareex waa u qabanayna intaa lacagtana kasoo qaaday intana ufiiri bu kuleeyay haddaadan meel kale ka keensano intaysan aqoon adigu waxbarin xataa midaad maalin keensatay oo magaalada laga bartay mar labaada keensan reer galaadi wuxuu kaaga helinayaa meel walba inuu kaa masmaaru rabo laakiin horta qabyaalada ku fiican qabyaaladistayaal maaha balaayadu qabyaaladistayaal maaha laakiin wax kale yaqaanaa wax kale bay yaqaanaa wax kale yaqaanaa kulna hadaa kulna kubiis markala kubiis kubiis markala kubiis ku ceeba soo galaadi joogto gurigeedu rajeysanaysa yaa iga fiican yaa iga fiican naago farbaan dheera naago wax badan baan dheeraha naago badan fariidaan way jiraan waanaga iga fiican laakiin aan foys lahayn naago badan oo fariido ah na way jiraan oo aan foys ad lahayn ee aniga iga fiican way jiraan maxaa iska qaada ku celi haddana ku celi naagurnaagasha mashaasha baalkeyso intaanan hadda waxaan intaanan ku xinayaa intaan maara intaan intaanan ku xinaya guriga waxaan rabaa inaan cagaarane cagaarane cagaar buu jooga cagaarane so caqligaa qaba abaay abow abaay abow ameerika waxaan leenahay bahar dheeraho uraho saa roolmasano waa qishba waa garinaysaa halkaanaad waxaa dhiganaysaa alaabaa dhiganaysaa brf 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 guryaha waa lama dhuwaan uradaystaan guryaha waa bahalkeysa aqalaha maadaama la jijibiyey waa kana hadda maxaa ka maqan ilaahan kugu dhaashay kuraastaydiaan ilaa shalay sayn saa udhigtay guriga aqoon waay sidaan u degaan garan waay sidaan u dego baan garan waay soomaalkaa soomaala garanay guri galaadi jooga iga dheh guri tuulo iga dheh guri galaadi tuulo maahan waa degma waa degma dulman waa degma dulman boqol iyo somtin sano laba boqol oo sano degma taha yah ayna salaasa waxuu ka tagayada degma mingista wuxuu yimid iyadoo degmaa mingista wuxuu ka tegay iyadoo degmaa tafara wuxuu yimid iyadoo degmaa wuu ka tegay haye intii ka dambeysay oo tigre iyo adduunya isbedelaysay intay qaadanayeen d d s la qaadanayay weligood galaadi maqaal huusha u qoray dhahnaaba ka dhashay wax xuquuq la siiyo hadra of galaadi yaa garanaya hadra of galaadi gabadhii quruxda u qaaday ethoobiya magaalada galaadi bay ka tagay ya hadra aadan imcaale hadra of galaadi marka magaalada gabdhahaas quruxaha badan ka soo jeedaan boga raxmadda baana loo fiiriya d d s a d d s a madaxweynaha d d s o gabdhaha sharafta lahaa nahay meesha
السلام عليكم ورحمة الله